أنا كهلا يا فك استال كمان ده إن حسبي جودين وحن كلو ورجني طبعا يا فأريا وأنا نقوم هذا علنا دق ده أريا جينا سو قارس طبعا كلو ورجني طبعا يا فأريا آد يا آد يا آد يا آد بني ما هلا غينا أري تريدي سودان تحي طبعا يا ف مشرحه وحلل دراني يو إن دق سبي يا هيبلش ده جودهان غير سومالي لان ما أنتوا تبع وحن كوريش اللي تشيل كوين شنية طبعاً فو عارية أهيل به مسؤولين تحسبك معارض كودنية قبل كتقدر أي دق عارية أو قارية شنية صد نف كارتيي عسبتال كوين مقالة برعو دكتور كدمير كا مقالة برعو يسيدو كلا تشيل كوين مقالة برعو وحن الدق دن صبحي مرشح مدحويني حسبك معارض كودني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو قدوميها قبل كتقدر حسبك معارضك وداني احمد افيري قدوميها كحيقينك قبل كتقدر حسبك سي محمد عابي يسيدو كلا ايد او كميدا هوغانك عافيماتك قبل كتقدر حسبك معارضك وداني ايا وحا اي ديقدن قارسيين مسوليين تكال دوان اي مسولك كا اسبتالك وين اي مقالة برعو اختار كدمير كا سيدو كلا تشيلك وين وحانا وغورين با ديقدن عدقاه اللي قارسيي isbitaalka weyn ee magaalada Burco dhaqtarka dhimirka iyo sidoo kale jeelka weyn ka warbixiyay Axmed Afiire gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka wadani Axmed Caabi gudoomiyaha ku xigeenka xisbigaasi iyo sidoo kale Iid oo ka mid ah hoggaanka caafimaadka xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka Togdheer maanta Jimca waxaan ku wareejinay jeelka weyn 15 neef oo aad ah oo hiliba oo u gartay musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Masar Cabdiraxmaan inu maanta jimcaha ay maraq cabaan maanta waxa la joogaa dhaqtarkii baan dheeyay waa maalin jimca ah waxaan u siday deeq adiga baan u keenay oo ka kooban 10 neef oo adiga oo aanu ka soo noo soo dhiibay jimcaha weelaha qashaan musharax madaxweyne xisbiga wadani masar cabdiraxmaan cirro oo u gartay inuu dhaqtarka dadka dhimirka ah iyo jeelka weyn iyo dhaqtarka weyn saddex laac aan ugu qabiyay maanta jimcaha waxaan doonayaa inaan dadka gudoonta aniga insha Allah bismillah kara 10 neef oo dadka xanuunsanaya haysaan ugu soo daqay musharax madaxweyne waan idin ku gudoonay ma insha Allah su'aalkan waa isbitaalkii Burco waxaan ku wareysiinaynaa xoolo maalinta jimcaha nool oo aniga waxa weeyaan waxa musharax madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaama uu la dareen noqday dadkiisii xanuunsanayay waxa kale oo ku soo wareejinay jeelka Burco dadkii maxabiista ahaa qaybta saddexaad waxa ku wareejinaynaa Mandaya fariin baa halka musharaxu ka dirayaa maanta waa mucaarad waxna ma hayo isagoo mucaarad oo aan waxba hayna iyo haddana dareenka dadkiisii la dareemay ku xidhnaa xanuunsanayay dadkii baahiya gaarka qabay dadkii jeelasha waxaan ugu mahadnaqaynaa 10,000 oo jeel musharax madaxweyne dadka maaragtay dayacan abad dhibaatadu haysato haddu maanta gartay inay demaarta hilwiga ay mar kala baxaan aad iyo aad baan ugu mahadsantahay waan ku wareejinaynaa mas-uuliyiinta cusbitaalka aad iyo aad buu mahadsanyahay musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta ku wareejiyey una soo wakiishay gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Maxamed Cali adi tiradiisu dhan tahay 10 neef musharaxu wuxuu la dareenayo in taqasabay yahay bulshada guud ahaan reer Soomaaliland anigoo ah hoggaanka caafimaadka dhalinyarada gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxaan aad ugu mahadcelinayaa inuu madaxweynaha mustaqbalku la dareen yahay ummadiisa waxaa iyaguna u mahadnaqay deeqdan kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee wadani soo gaarsiiyay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee mas-uulka ka ah goobahani lagu wareejinayay deeqda ariga ah in xisbiga wadani waxaan kala wareegnay 10 neef oo ariga waana noogu mahadcelinay deeqda ariga ina soo gaarsiiyeen aad iyo aad baan mahadsantiin waxaan kala wareegnay 10 neef oo ariga aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa dadka deem masaakiinta waxa weeye oo tacaawana cala albirri wa taqwa ilaahi subxaanahu wa tacaala yidhi sadaqaduna waxa weeye maalka ma nusqaamiso waxa weeye aad iyo aad baan mahadsantiin ku mahadcelinaynaa ariga aan ugu wareejisay maanta 10-ka isbitaalka ku wareejiseen annaguna insha allahu tacaala sidii ugu haboon baan u manage karan doonaa.